maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib loo bilaabayo qaadista canshuuraha hadalkaasina maamulku waxa uu ka sheegay kulan ballaaran oo magaalada Muqdisho maanta ay ku yeesheen gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka kaas oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo nadaafadda gobolka Banaadir faafinta warkaasi waxa inoo haya wariyaha Maxamed Ibrahim Raage kulankani oo ahaa mid sabti waliba ay ku kala warqaataan maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka ayaa waxa todobaadkan ay uga hadleen xaaladda aman caafimaad iyo tan nadaafadeed waxaana shir gudoominaya duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Nuur Tarsan kulankani waa inta badan ka soo xaadireen gudoomiyasha 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa sidoo kale lagu lafaguray sidii wax looga qaban lahaa nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir iyo midda aman gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyay kulanka waxa uu ku saabsanaa waxaana uu sheegay in canshuuraha qaadistooda ay bilaabi doonaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله كلن كانوا حكوسا بسنا كلن كانوا حكوسا بسنا وأسبوع عيب هالمرة الدنيا شدك موين كان كلنا خلي وحان كهذا النوحة ودور قضبة وين مركز تا أمنيقة قبلك نظافة قبلك يدبو هواين تدبو هقا جنت ما لها ما ركتي ما قال هذا بلعدة السوع النهاية maanta marka mid gaar ah ayayd waxaan uga hadlaynaa maadaama dawladda dhexe ay ku dhawaaqday asbuuc nadaafad ah ee qorshihii ee degmo kasta waxay uga qayb gali lahayd ee meelaha ay uga qayb galeyso nadaafada ay ka shaqeynayso inay gudi sameeyso gudi degmo inay sameeyso ee in ay sameeyso maareeyay qalabka ay u baahan tahay inay soo qortay arrimahaas ee ugu muhiimsana waxa kale oo iyaduna muhiim ahayd in suuqyada laga bilaabay canshuurihii sidii gudoomiyasha degmooyinka ugu qayb qaadan lahaayeen canshuurihii inay ka qayb qaataan canshuurihii iyo kuna ay dhiirigeliyaan oo ay door weyn ku yeeshaan arrimahaas ee arrimaha ka hadlayna kulankani ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo todobaadkiiba mar ay isugu yimaadaan kaasoo ay ku kala warqaataan hadba xaaladda gobolka Banaadir محمد راجع تلفزيون غرق الصوماليات مقدشو